runtii waa uga mahadcelinaynaa taliyaha booliska Soomaaliyeed muddadii aad u yarayd aniga iyo isaga iyo asxaab kaleba nala wada magacaabay inuu tallaabo wax ku oola sameeyey isagoo la kaashanaya dadka firfircoon, saraakiisha firfircoon ee ciidankiisa, isla markaas oo halkaa noogu soo bandhigo maantay waxqabadkiisii oo cad. Runtii waxqabadkan cad ee uu soo bandhigay wuxuu qayb ka yahay waxqabadyo badan oo aan ku wada ballannay oo isugu jira heer qaran iyo heer gobol. Waxaan si gaar uga mahadcelinayaa inuu isagu lasoo hormaray, laakiin kuwa kalena waa soo socdeen ogaada. Runtii waxaan rabaa kelmad yar inaan xuso guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Aayadda qur-aanka ee finger printer sheegaysa uu sheegay soo ma balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana. Taasaan rabaa inaan wax yar aan ka idhaahdo. Horta ogaada technology kasta ee adduunkan ka jira qur-aankaa laga qaatay. In qur-aanka laga qaatana haddana waa aragteen, waana sii arkayseen. Finger print maxaa loo sameeyaa? Finger print waxaa loo sameeyaa kan dembiga leh iyo midka aan dembiga lahayn lagu kala saaray, saas maano. Okay, balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanaha. Waxaan bal iska dhaaf inaanan kulmi karin lafahoode oo dadka markay dhintaan ayay qiyaamaha diidi jireen in dib loosoo nooleynahay bogta. Allah subxaana wa taala wuxuu leeyay taaska dhaafe balaa qaadiriina waxaan awoodnaa calaa an nusawiya banaanaho inaan finger printer samayno. Waa sidaas, calaa an nusawiya banaana farahooda inaan macnaha aan ay wixii sheegaan ay caddeeyaan. Suusaas ma maxaa daba yaala? Hadde waxaa daba yaala sababta loo sameeyey. Bal yuriidu linsaanu liyafjura amaamah. Iska dhaaf inaanaan samayn karin yuriidu linsaan. Anaa dadka ilaah ina iska baqan u sheegay yuriidu linsaanu, dadku wuxuu doonayaa liyafjura amaamah, inuu ku khaldamo khaladaad iyo maduufika iyo tuugnimo qaadna waxaan bannaanayn inuu alle hortiis ku sameeyo. Liyafjura amaamah amaam allah, saas maano. Okay, allah subxaanah wa tacaala aayad kalma wuxuu ku leeyahay haddana qur-aankuu ka hadla wala taclamuna naba'ahu bacda xiin. Teknolojiyadan iyo waxaan markay yimaadaan adiga qur-aanka aad bas waa ka sugelaysaa, haddana wuu kuu sheegay inaad ka heli doonto. Wala taclamuna, waxaad ogaan doontaan naba'ahu waxa qur-aankanu ka hadlaayo bacda xiin, waqti kadib. Meesha lama raafiin. Okay, waxaan rabaa inaan kelmad kale finger printa asiga waa fahmnay mogta iyo sababta loo sameeyey waa fahmnay iyo sida ilaahay wuxuu ka yiri. Aayad kalaa jirto waxay ka hadlaysaa eeyaha maaragtay booliisku adeegsanay, ayay iyaduna ka hadlaysa waa another technology waaye iyaduna oo intaa laga qaato qur-aanka. Okay, yas'aluunaka suuratu lmaida, yas'aluunaka maadaa uxilla lahum, waxay ku weydiinayaan waxa loo xalaali waxa loo xalaaleeyey. Nabiga allaa la hadlaya dadka weydiinayaan waa asxaabtiisii, dadka muslimiinta, maxaa noo xalaala maxaa noo xaraama ayay leeyihin manaa. Qul dheh uxilla lakum adayibaat, waxyaabaha wanaagsan oo mataqaanaa cuntada dayibaadka waa laga waa hadda aan cunno waay ayaa laydin xalaaleeya dheh. Meesha loogama harin fiibi wamaa callamtum min aljawaarix mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum allah, iyo waxa ay idiin qabtaan yacni xayawaanka aad tababartaan, waxa waaye shimbiraha qaar ka mid ah oo la tababaro oo qabta yacni ama dembiila ahaado adigu mataqaanaa ama wax lagu ugaaranayo ahaado, waa fahmay.
أيضا سأيدنا تهليس يعني إيه يشمبرها لتببره حاسوك هذا وح أي قبطان أي أحدنا حلال إدينه الله سبحانه وتعالى كريلا الوجرة مرة بينا كل هذا كرأي كنا أم برنو تكنولوجيا دنا عنك لحرات سنو أنا ورؤوس عنو مركز لو بدل عليه تليها بوليسكا iyo dhamaan dadka activistiyasha ah ee matqaana dawladda Soomaaliya xilalka ka hayay kuwa ka qaban doona iyo kuwa ay adaha kale ee aan dawladda ahayn ayaguna sidaas oo kale usoo nooleeyay muujiyay dadnimadeenii dawladnimadeenii sharafkeenii iyo sumcadeenii dib u soo nooleeyay si gaar ah ayaa lagu mahadcelinay runtii waxyaabo badan oo midaan hadda aan joogno ay u horeyso ayaa gacanta lagu hayaa aanan rajaynayna xilliyo aan fogeyn sidaan oo kale in mataqaanaa xariga looga jaro ciriiriyo badan iyo dhibaatooyin badan iyo halisyo badan oo jiri jirayna looga bogsoon biidni illaahi alkariim marka maadaama kuleel lagu jiro kaliya intaasaan rabay inaan mataqaanaa idinla wadaago.